soo dhawaada warka duhurnimo ee calaamadeedii fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sharqon bil ka furta wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fahad yaasin oo agaasima madaxtooyada u magacaabay cabdirisaaq caato oo adeer u ah madaxweyne farmaajo saacada kadib markii xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha laga qaaday waxa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu magacaabay agaasima madaxtooyada cabdirisaaq caato oo wiil oo adeer u yahay madaxweyne farmaajo isla markaasina waxa amarkaasi bixiyay fahad yaasin waxa kal hore laga qaaday isla jagada xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana laba maalmood kadib lagu amray ra'iisul wasaare Roble inuu magacaabo Cabdirisaaq Caato amarkaas uu bixiyay agaasimaha Nisa Fahad Yaasin waa markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya oo agaasimaha Nisa magacaabo xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha madaxtooyada waxaa kal hore uu Fahad Yaasin u magacaabay agaasimaha xigeenka madaxtooyada wiil ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Cabdinuur Maxamed haddana ka tirsan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ilo wareedii calaamada media u xaqiijiyay ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdirisaaq Caato uu la wareegay xafiiska agaasimaha filla Soomaaliya isla markaasina uu ka arimay madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee Cabdirisaaq Caato oo adeer u ah madaxweyne farmaajo ayaa iminka filla Soomaaliya idil maamulkeeda gacanta loo geliyay cadaalad darada heerkaas la eeg ayay sameynayaan madaxweyne farmaajo iyo fahdi dhinaca kale axmed madoobe oo shaaciyey arrin uu ku beddelan karo inuu maamulo doorashada gedo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaaga ee ka furmay magaalada garwa ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya sida doorashada dastuurka awood qaybsiga iyo xoreynta dalka axmed madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballantii laga yeeshay doorashada dalka isagoo dhinacyadii ku weheliyay heshiiska laga gaaray doorashada ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dabagalka ballanqaad loo sameeyey arrinta gobolka gedo waxa uu sheegay in markii hore uu diidanaa in heshiiskaasi la galo iyadoo aan la xalin arrinta gobolka gedo balse dhinacyadii kale ee ay ku qanciyeen intaasi gaar loo xalin doono ee hadda tan guud xal laga gaaro sidii ayaana ku gaarnay ayuu yiri arrimaha doorashooyinka intii uusan dhicin heshiiskii doorashada waxaan ku uri dhinacyadii shirka nidaaminaya waxaan rabaa inaan meesha ka baxo waxaa la yiri walaalow annagaa galayno gartaan oo kaala shaqaynayno in gada lagu soo celiyo ee hadda danta guud aan xal ka gaarno taasi waxay keentay inaan qaatay oo shirkii aan joogo oo ra'yigayga u gudbiyo si furan oo xalaal ahay saaxiibaday markii aan la dhameeyey middii aniga ila jirtay nin kasta tii isaga la jirtay ayuu ka baxay hal qof dib iima soo dhihin garoortaadu waa imisa ayuu yiri axmed madoobe uu la jeedo madaxda dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina markii filla soomaaliya kuwada kulmayay madaxweyne farmaajo waxay u sheegeen inay la xalin doonaan arrimaha gado isla markaasina markii doorashada lagu heshiiyey dhammaan way farxadeen qof dib ii soo fiirisayna ma jirto waxa uu sheegay axmed madoobe in garbaharay ay ku jirto labada goobood ee loo asteeyey in jubbaland ay doorashada ku qabato ma waxaan xaq u leeyahay in garbaharay la igu soo celiyo oo doorashada ka dhacaysa aan maamulo mise waxaan xaq u leeyahay in la yiraahdo axmed madoobe ballantii waa ka baxay maamulada kalena ay labalaba goobood doorashada ku qabsadaan ayuu yiri isagoo sii hadlaya ayuu yiri madaxweynuhu waa musharax oo doorasho ayuu ku jiraa 16 kursi ee gobolka gedo hadduu qaadanayo maan doorashada dhibka badan iska dayno oo qaadanno xisbiga hanti wadaaga gacaanka soomaaliyeed oo doorashada madaxweynaha ugu barakayno ayuu yiri sidoo kale axmed madoobe ayaa sheegay in haddii aan gacantiisa lagu soo celin gobolka gedo oo doorashada garbaharay ka dhacaysa inuusan maamulaynin in maamulada kale lala simo oo iyaguna min hal magaalo madaxweynaha ugu tagaan doorashadana ku qabsadaan hal magaalo sidiisa oo kale axmed madoobe waxa uu yiri waxaan maanta diyaar u ahay oo aan qarinaynin saaxiibaday maamulada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo aniguna aan gedo ka tago oo aan madaxweynaha siiyo haddii kale waxay noqonaysaa in saaxiibkay axmed qoorqoor uu laba qodob oo dhuusamareeb iyo gaalkacyo kala ah uu doorashadiisa ku qabsado anigana la yiraahdo gedo meel kale ayaa lagu xaliyey ee kismaayo ku ekaaw ayuu hadalkiisa sii raaciyay axmed madoobe isla markaasina filla soomaaliya ku eedeeyey in gobolka gedo gebi ahaanba ay ka goysay jubbaland axmed madoobe waxa uu yiri maamul goboleedyada dalka in laba magaalo lagu qabto doorashada xaqmiya anigana hal magaalo inaan ku qabsado taasi xaq ma ahan min hal magaalo aan ku wada qabsanno ama laba labada hanoola daayo ayuu yiri
xog xasaasi ah mahdi guuleed qadar sidii farmaajo guriga cad looga saari lahaa inaan ka wada hadalno soo ma ahan ayuu yiri hadal xasaasi ayuu waxa ku jeediyay shirkii ka socday magaalada Garwe Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo hadalka jeediyay shirka madasha aragti wadaaga ee Machadka Heritage oo shalay gelinkii dambe ka furmay magaalada Garwe ayaa ka hadlay saddex qodob oo kala ah dastuurka dalka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka qaranka Mahdi Guuleed ayaa ugu horeyn sheegay in dastuurku gumeel gaarka ahi uu yahay xagaha aasaasiga jiritaanka iyo kala dambeynta sharciyada dalka isla markaasina uu yahay heshiis wax wada ogol ku saleysan muhiimna ay tahay in loo qalab qaato dhameystirkiisa Ra'iisul Wasaare ku xigeenka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay dhankooda diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka heshiisyadii aan wada galnay ku dhaqankooda iyo toos-toosintooda waa wax inoo wada yaala xalku hadda waxa uu marayaa ninka guriga cad degan ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo niman odayaal ahi oo leh war xilligii waa ka dhammaaday meesha ka soo bax yaa u gornaqi doona ayuu yiri Mahdi Guuleed oo ula jeedo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina madaxweyne Farmaajo ku dhegan isagoo sii hadlayay ayuu yiri si looga baxo gurigaasi cad inaan ka heshiino soo ma ahan guriga cad sidii loogu sii jiri lahaa inaan ka heshiino soo ma ahan soo xalku kuma jiro in albaabka laga galo oo aan daaqada laga soo galin ayuu yiri Mahdi Guuleed Mahdi Guuleed ayaa u mahad celiyay xildhibaanada waqtiga ka dhammaaday ee golaha shacabka oo shalay ansixiyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka miisaaniyaddaasi waxaa ku jira tan doorashada taasina waxay idin tusaysaa sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay inay doorashada dhacdo xilligeedana ay ku dhacdo ayuu yiri ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar mar uu ka hadlay arrimaha federaalka waxa uu tilmaamay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay uu yahay mid ku saleysan isku soo dumidda shanta maamul goboleed caasimadda iyo Soomaaliland si buu yiri ay dalka uga hirgasho dowladnimo dhammaystiran tan iyo lixdankii waxaa dadka Soomaaliyeed maankooda ku qufulnaa dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo wajeer ilaa wardheer u haysaysa marka nooca federaalka ee aan qaadanayno waxa uu u baahan yahay inaan toosina si dowladnimadeenu ay u saldhigato ayuu yiri Mahdi Guuleed Qadar dhinaca kale madaxweynaha Hir Shabeelle oo shaaciyay sababta uu uga baaqday shirka Garowe ka socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle Cali Xuseen Guudlaabe ayaa magaalada caasimada Jowhar ka daafuray shirka nabadaynta iyo dib u heshiisinta beelo walaala ahi oo colaadii ku dhex martay deegaanada burdheere ee degmada Cadala ee gobolka Shabeellada Dhexe shirkan waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee Hir Shabeelle gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya nabadoona culimada iyo aqoonyahanno beelaha walaalaha ah ee colaadda dhex taalla madaxweynaha ayaa ka codsaday waxgaradka iyo aqoonyahanada beelaha inay ka dhabeeyaan nabadaynta iyo soo afjaridda colaadda daba dheeraatay oo galaafatay nolosha dad badan madaxweynaha ayaa goobta ka sheegay muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay awgeed uu uga baaqday casumaad uu ku tegi lahaa Garowe isagoo sheegay inuu ka door biday nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee wada dega degmada Cadala si kastaba ha ahaatee degmadaasi ayaa lagu arkayay dad walaalo ah oo isdilaya isla markaasina oday 90 dhowr jir ayaa lagu dilay sidoo kale culimo ayaa mar qura halkaasii lagu laagay dhinaca kale taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin u diray taageerayaasha xululka galmudug iyo banaadir taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa fariin amniga la xiriirta u diray taageerayaasha xulka kubadda cagta galmudug iyo gobolka banaadir ee maanta ka qaybgalaya daawadayaasha cayaarta kama dambeysta ahi ee koobka dowlad goboleedyada dalka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale xusay in koobkan oo bilowday 20-kii bishan uu sare u qaaday isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed uuna muujiyey xirfadda cayaartooy badan oo loo qaadan karo heer qaran waxa uu dhalinyarada daawadayaasha ciyaartooyda ugu imaanaya daafaha iyo degmooyinka Muqdisho faraya inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyey sugidda amniga lana shaqeeyaan ciidamada booliiska ee u howlgalaya in si nabadgelyo ahi ciyaarta u dhacdo taliye Xijaar ayaa ka codsaday daawadayaasha garoonka tagaya inay ilaaliyaan xasiloonida cid walba looga dambeeyo hawsha ay mas'uulka ka tahay sida xiriirka kubadda cagta iyo laamaha amniga ee halkaasi maamulaya